iridda hore ee laga soo galo madaxtooyada oo qalab casri ahna lagu rakibay, taas oo si fudud ay u isticmaali karaan dadka soo gelaya Villa Soomaaliya. Waxaan halka qabanaynaa madaxtooyada Soomaaliya, hawsha qabanayna waxa waaye waa installation of security system, ama inaan gelinno qalabka oo security oo high class oo ugu casrisan inaan gelinno madaxtooyada ee Soomaaliya. meeshaan aad joogno waxaa waa guard house ama qolka ilaalada wardiyaha oo qolada ugu dambeysa gudaha si oo wardiyeynaysay. Qolkan sida arda u jeedaan waxaa waa kor ay u kacay qol aad u yaray oo hawaweyn ahna hadartan waxaa la dhigi doonaa gudihiisa laba shay oo baaritaan ah. Mid waa luggage scanner, waa meesha boorsooyinka wixii lagu baarayay aa la dhigi doonaa, iyo walk through scanner midkii dadka ay dhex marayeen oo baaritaanka ahaa. Qolkan hadartan hawshiis meeshan ay maraysa muddo kowan gudeed insha allah waana soo gabgabeynayna waan rinjiyeynaynaa. Meesha dhexbartamaan waxaa ugu talagalnay in ay dadkii socda ay dhex maraan. Waxaana ugu talagalnay gadaal dhinaceeda kale waana arki doontaan qayb oo ah jaranjarada dadka caadiga ku soconayeen iyo qayb dadka oo disabled ama naafaha ay marayaan oo kale, waa ugu talagalnay ayagan meeshaas. Waxaa sidoo kale la adkeeyey ammaanka soo gelitaanka madaxtooyada iyadoo labada qaybood la kala soocay oo dadkuna ay maraan meel gaar ah, halka gawaariduna ay maraan baaritaano casri ah oo heerar kala duwan ay soo maraan. Halkan aad arkaysaan waxaa ku jira qalab casri ah oo loogu talagalay inuu gaariga uu ka baaro waxyaabaha hoosta oo ugu dheggan si uu u arko qofka halkaasi ku jiro. Hawshan istaraatiijiyada waxay bilaabatay 2017 bishii Juulaay, weliba 17-keedii meelahaasina ahayd baan filayaa. Shirkii ugu horreeyay aan qaadanay wuxuu ahaa laba hadaf inaan marka hore tiigsano: kow, inaan amniga madaxtooyada sidaan u adkeyn lahayn gebi ahaanba qaabka loo soo gelayo iyo cidda soo gelaysa; tan labaadna waxay ahayd bilicda madaxtooyada sidaan ayadana u qurxin lahayn. Labada hadafan oo ka duuleyna waxaan isweydiinay sidee hawshan u geli karnaa. Fursad waxay noo saamaxday marka inaan marka wax lay diray inaan istaraatiiji ahaan soo fiiriyo madaxtooyooyinka adduunyada ama state house-yada kale qaabku amnigooda u sugan yahay, bilicdooduna u hagaajisan tahay. Markaan baaris ku soo sameynay waddamada noo dhow iyo kuwa noo fogfogba dhammaantoodba, waxaa noo soo baxday inaan qalabkan la yidhaahdo bollaarka oo birahan dhulka soo baxaya ah, road blockerka oo ka naga dambeeya ah, qalab saasa sidii aan u soo hagaajin lahayn, u keen lahayn, iyo weliba inuu noqdo qalab quality leh oo la testigareeyey. UK ba waxaa ku yaala meel qolo commission ah oo qalabyadan yacni baabuurta intaasoo tan ah lagu testigareeyo inuu baabuurka crash garoobo meeshuu qalabka dhaawac ka gaari lahaa. Marka meeshaan ka soo bilaabnay markaa koowaad waxay ahayd inaan istaraatiijiyadii fiirino. Kadib gawaaridu markay halkay dhaafaanna waxay sii mari doonaan dhowr aaladood oo casri ah oo loogu talagalay in lagu sugo ammaanka madaxtooyada: heendaabyo aad u fara badan iyo iskaan lagu hubinayo waxa ku xiran gaariga hoostiisa ayaa lagu soo kordhiyey. Horey umaanay jiri jirin adeegan. Marka waxaan arkayay kolkii hore qofkii soo geli jiray madaxtooyada iyo hadda qofka soo galay, bal farqiga u dhexeeya waxaa u dhexeeya laba wax weliba qofka kaliya maaha, gawaarida iyo waxaan oran karnaa qofka. Marka haddaan ku hormaro qofka su-aasha ay weydiisay kadibna gawaarida kugu xijiyo, qofka waxaa u dhexeeya marka koowaad awal qofka yacni meel yar oo askari balbala oo habuu istaagi jiray, laakiin hadda waxay noqotay in laamigii dadka ay soo mariyeen marka hore loo dhiso, askarigii meel yaroo nadiifa uu taagan yahay, oo mar koowaad ba askarigu qofka uu hubiyo qofkan qof xaq uu ku gala meesha lama yahay. Laakiin meesha saxda qofka lagu baarayo waa meesha ay fadhiyaan control room-ka oo yacni dadka qofkii walk through-gii dhex mariya, scan-kii x-ray-gii dhex mariya, ID-giisa hubiya, qofkiina uu dareemayo si sharaf leh inuu meesha uga soo dhex baxay. Sidoo kalena waxaa ku xiran tone style oo wareegayo qofkii hadduu hub ama wax kale watana laftigeedana maxaan ku idhaahdaayo ciriiri iyo xanibaad gelinaya waxyaalahaas. Marka hadda waxaad moodaa inay sidiina ka fudud tahay kana sharaf badan tahay. Gawaarida kuu soo haray taa laftigeeda waxay fududeysay inaan keenay fingerprint oo gaarigu awood u leeyahay haddii meesha awal waraaqda laga sii jiray, haddii gaariga la diiwaan geliyey qofka darawalka fartiis in la diiwaan geliyo ama xildhibaanka gaarigaas kale ama wasiir gaarigaas kale darawalkiisa ama qofka ka shaqeeya madaxtooyada ama xafiiska ra-iisul wasaaraha. Taa warka waxay fududeysay qofka inuu farta saaro ay alaabtiina ka furmato, saanuu qofka ku diiwaan gashan yahay baabuurkan la yaqaana taarikadiisa, qofka farta saara inuu ahaa baafo
goorta uu soo galay iyo goorta uu ka baxay, xataa la ogaan karo inuu eryadii madaxtooyada gaari uu ku dhex jiro inuu ka dhex baxay. Taana waxay fududeysay amnigii. Marka askartii waxaa u fududaatay shaqadii dhowr waxba. Horta qoraxdii ay fadhiyeen waxaa lagu bedelay maxaan ku raadaay oo meelo ay galaan oo qurux badan, labo birtii cusleed oo xariga ugu xurneed ay isku bedeli jireen oo dalici jireen, oo maalintii dhan qof inuu ku mashquulo ahaydna waa laga baajiyey. Askarigii waa diyaarsan yahay qofkan iyo gaarigan ku mashquulsan inuu marka hore isku hubiyo. meeshaan qalabkan aan gelinay hadda u jeedin way taagan tahay. Qalabkan waxaa la dhahaa tayakila, taayarada ayuu banjarinaya baabuurkii isku dayay inuu sharci darro kusoo gudbo. Qol ayaa inta la keenaya oo la dhigaya, system ayaa inta la gelinaya. Wixii horay oo manualka baabuurka oo xerig in laga qaado xerig la sii daayo oo lasoo celiyo waa laga gudbay. Askari qolka ku dhex jiro waxaa la leeyahay baabuurkaas ka qaad biton oo xuriyaxaya oo ab meeshaan kore u baxayso. Qalabkan meeshaan birahana ilkaan hoos ay galayaan, haddana markii birta usoo celinaya bitoonka down u riixayaa automatikala birtan iyada isoo celinayso, ganahana way soo baxayaan. Marka baabuurka isku day sharci darro inuu meesha gudbo, taayarada ayaa ka banjarayso, meel fogna ma gaarayo. waxaa sidoo kale isbeddel lagu sameeyey wadooyinka ama dariiqyada gala gudaha madaxtooyada ee laysaga kala goosha xafiisyada, iyagoo ahaayeen kuwo aada u burbursan. howlaha socda ayay ka mid tahay macnaha ma garatay madaxtooyada in bilicdeedii iyo quruxdeedii lasoo celiyo. Laamiga ayaa ku bilowday, waxaa rabnaa feeska koowaad oo hadda socda oo ilaa iyo gudaha madaxtooyada, ilaa xafiiska madaxweynaha, ilaa guryaha martida, ilaa iyo guryaha iyo beeraha agtooda, laamiyada mara oo dhan in lasoo nooleeyo macnaha ma garatay, oo si fiican loo saaro. Wixii ka dambeeyana waxaan howlgeli doonaa feeska labaad oo runtii gudaha madaxtooyada meel kasta oo ay ka muuqato laami la-aanta iyo diifta ka muuqata macnaha maratay in laga tirtiro oo laga baabiyo. waxaa sidoo kale lagu soo kordhiyey amba la hagaajiyey qaybo gawaarida ay dhigan karaan dadka booqanaya amba kuwa ku shaqeeya gudaha madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed. Laamigan oo haddana la dhisay jidkan 3 kilometer square-ka ah, bilicda madaxtooyadu qayb muhiim ka qaadanaya, door muhiim ah. Laamigaas oo muddo 9 maalmood socday, markii aragnay baahidii jirtay oo bilicdii qaranka in lasoo celiyo madaxtooyada, in madaxtooyada bilicdeeda lasoo celiyo oo laamiyadeedana dib u dhis lagu suubiyo si dideelo fiican waddanka guud ahaan ugu noqdo dib u dhiska u horseedo maadaama madaxtooyada qaranka laga bilaabay. bilicda beertan waxaa sidoo kale qayb ka qaatay wiilkan dhalinyarada ah ee ku caanbaxay arar farmaajo iyo geeya. beerta ayaan hadda dhex joogaa, kulli hadda isbeddel weyn ayaan sameynay. kulli haddana waa ujeedin beerta ayaan ku dhex jiraa. hadda waxay taagan tahay baasha arbeerteeda iyo geeya, arbeerteeda iyo geeya ayay taagan tahay. agaasi ma aamino iyo aniga iyo kulli shaqaalaha oo kulli ku jiro oo horo iyo anigu kulli hadda isbeddel weyn ayaan sameynay. madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed sidoo kale waxay ahayd hoy ay deganaayeen shaqaale iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xarunta madaxtooyada, laakiin hadda waxaa lagu soo koobay oo keliya inuu halkaasi ku hoydo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
maxaa hadaba looga faa'iideystay hooygii dadkaasi laga raray. markaan nimid waxay nala noqotay in maaragtay madaxtooyada maadaama ay tahay wejigii soomaaliya ay siday ahayd aan wax ka bedelno. wax bedelkaasna hadda waxa hormood ka ahaa agaasimaha guud iyo aniga iyo maaragtay oo ah agaasime ku-xigeenkii madaxtooyada. intaan hadda isbedelka dadka ka shaqeynaya ama ha ahaato albaabadii oo iskaanyaal la dhigay ama laamigii la dhisay ha ahaato ama beerta qurux badan ha ahaato ama xafiiska weynan anagu fadhina ha ahaato waxaa noo dhimay wax badan. way isku dhex jireen. hadda qaybta aad kor haddaad tagteen mugi guriga weyn waxay ahayd qayb maaragtay degaana ah xafiisyana ah. marka hadda waxaanu maadaama ay tahay madaxtooyo degaan ma noqon karto. hal qof keliya ayaa degi kara madaxweyne madaxtooyada oo ka noqon degaan ku yeelan kara waa madaxweynaha soomaaliya. viila soomaaliya meesha la yidhaaha. viila soomaaliya waa residensigii ama goobtii uu deganaa madaxweynaha iyo familiyadiisa. la taliyaasha marka hadda muddo aduu 3 bilood ka hor meelay fariistaan xataa ma jirin. hore uma jirin. la taliyo wuxuu ahaa qof uun iska magacaaban laakiin aan meel looga soo hagaag lahayn. hadda daartaas weyn oo bannaanka ku taalood aragtay oo ahaan jirtay sida aan sheegay degaan ahaan jirtay qayb yarna xafiisa ka haddana qayb ra-iisul wasaaruhu ka degan yahay ayaa waxaan ka samaynay dayactir xoog laan ka samaynay hanti dhowrkaa degan xataa waxaan ka samaynay dayactir aada iyo aada u weyn oo gudaheedoo dhan si fiican baa loo dhisay. waxaana la fadhiya hadda oo loo qalabeeyey qof kasta oo la taliya ah. xaqiiqdii markii aan imid waxaa jirtay meel beer ahaan jirtay aniga laftaydu dowladdii sheekh shariif xildhibaan baan ahaa beer weyn bay ahaan jirtay laakiin markaan soo noqdo waxaan arkay meel gelingelina oo waxba ka jirin. runtii haddana dadku markay kaftamaya waxay dhahaan beertii ama maaminay dhahaan laakiin beertaydii baa beertii qaranka anuma jeclayna la yidhaaho. waxaa iga gashay muddo 5 bilood ayaan bannaanka taagnaa xataa aragtidaydu waa bedelantay. marka maahmahadu waxay ahayd aaminana ha madoobaato beertuna ha qurux badnaato. beerta waxaa ku abuuran waxaa ku abuuran moos waxaa ka baxa kostaatada waxay dhahaan cagaarkan la cuno keliya maaha aniga aamin ahaan waxaan aaminsanahay inaan kalo un tusno dalkeenna meel kasta inay wax ka bixi karaan. laakiin ulajeedadu maaha keliya in ubax la daawado. ulajeedada daba taal waa in la tusa dadka xataa beertaas yar ee madaxtooyada ku dhex taala haddii la abuurto 5 qoys inay maaragtay dharjin karto. aniga taas way muhiimadaydu. sabuul tiro badan ayaa waxaan ku shubnay dambiil weyn madaxweynahan u geyno narwaakan gurigaaga keliya intaana ka bixi karta. dalka haddii la hirgeliyo nabaddu ballaarato dadku wax soo saarka way nagu filanto soomaaliya oo dhan baa ku noolaan karta. marka qisadaasaa loogala jeedaa iyo quruxda kama marna iyaduna. mas-uuliyiinta iyo weliba shaqaalaha ka howlgala madaxtooyadu waxa ay fursad u heleen in ay helaan xafiisyo ay uga adeegi karaan bulshada. haddaba dhismayaashii hore ee madaxtooyada ayaa isbeddel casri ah lagu sameeyey iyadoo dhismayaal cusubna hadda ay socdaan hawshoodii. halkan waa xafiiska uu fadhiisto madaxweynaha ummadda soomaaliyeed. waxaa isna lagu sameeyey dib u habeyn ballaaran taas oo qofka marka uu soo galo soo jiidan karto. xafiiska madaxweynaha marka aad gasho waxa aad ku arkaysaa sawirka madaxweynihii ugu horreeyey dalka soomaaliya allaha u naxariistay aadan cabdulla cusmaan oo suran xafiiska madaxweynaha. waxaana ay muujinaysaa astaanta qiimaha uu dalka uu ku lahaa. muddadii sanadka ay jirtay dowladdii madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo waxaa muuqata in dowladdu ay dadaalo ugu jirto sidii dalkan uu mar kale haybaddii uu ku lahaa caalamka dib loogu soo celin lahaa.